Ankara ugu yaraan 200 qof ayaa ku geeriyooday koonfur bari ee dalka Turkiga Sabtidii, kadib markii shil baabuur oo sababay dhimashada shaqaalaha gurmad ka degdega ah uu ka jawaabayay shil ka horreeyay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. 16 qof oo isku jira shaqaalaha gurmad ka degdega ah iyo saxafiyiin ayaa ku dhintay kadib markii uu bas ku dhacay goob shil hore ka dhacay, sida xaqiijiyay Dafta Guuleraha Guddoomiyaha gobolka Koonfur Bari. Waxa uu intaasi ku daray in 20 qof oo kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo hadda la daaweynayo, iyadoo wadadamiska iyo kooxaha caafimaadka ayaa asxaabta kale ka jawaabayaan shilka. Kale shil ku galay meel 200 oo mitir u jirta, halka baskii labaad ayaa goobtan ku soo dhacay, waxaana ku dhuftay shaqaalaha caafimaadka iyo dadkii dhaawaca, ayuu yidhi Dafta Guul. 16 qof oo kale ayaa ku dhintay, 29 kalena way ku dhaawacmeen shil kale oo ka dhacay magaalada Mardi, sida uu xaqiijiyay wasiirka caafimaadka ee Turkiga, isagoo sheegay 8 ka mid ah dadka dhaawacmay ay xaaladoodu liidato. Muuse Saleeban Maxamed.